dawadayaal maanta waxaan halkan ka bilaabaynaa barnaamijkii waayo joog qayb ka mid ah waxay la joogo midigteeda fadhiya bixi meegaag sidoo kale faysal maxamed maxamuud yuusuf meydal oo ah gudoomiye ku-xigeenka jumciyadda mujaahidiinta ee suuyaan yuusuf garnaje waxa inooga warramaya siduu xaalku ahaa iyo halka ka soo dhaqaaqeen yuusuf axmed xasan garnaje yuusuf bal noo waran بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي هيد كل وقت يسكوا يا بدن وهولف ورا بدن يوم ما حين هذا خلافية بدن أي شيء آخر كي مالين خميس قلب خميس أو شو معسوق له يو أي نقطة أما بحاجة النقطة تليها جود هجان كعيدة كتضرب نبوها تليها جود أحمد بن محمد ku xigeenkiisu waxa aadan saleeban ka ayar gubtay loo oran jiray hawlgelintu waxa xuseen kharash yare guulabadan guutooyinka guutaha tawakal waxa hogaaminayay allahu naxariista axmed macalin haaruun guutadii alaami loo oran jiray waxa hogaaminayay maxaa idhaahday ninkii loo oran jiray allahuma sal cala maxamed axmedulla gacanglo oo nin maxaa idhahda khabiir weyn ahaa oo raggana ka wada daaweyna saraakishinu daawahaan ugu weynaa qolada koowaad waxaa kaloo hogaaminayay xasan cali abakorka imika nool ayaa nin subaxdiiba dhintay oo allahu naxariista loo oran jiray hayliqan toddobadaasii saraakiishu ahay magaalada la yidhahda samantar axmed markaanu ka soo ambabaxaynay duruus cad baana la siiyey wixii aanu maxaa idhaahdaayee ku dagaal gelaynaa bartaana lagu siiyey wixii qaabkii aanu dhaqaaqaynaba halkaana lagu siiyey nidaamka loo soconaya halkaana lagu siiyey halkaa wuxuu ka yidhi axmed mire oo taliyihii guuda wuxuu yidhi rasaas waxa idaa ninkii aa ka sitay kolle qoladii bardaloolada iyo arbeedhiya sitay waxniisa aada u saximaayo lakiin qoladiida akayada sitay waxaana la siiyey 88 xabo ama ninku rasaas badan hore ha haysto ama wax yar ha haysto 88 goobtana lagu siiyey gaadiidkii aanu wadanay waxaa lagu shubay 88 litir oo gaadiid shacabu badnaa annaga waxaa la yidhi rasaas inta aad oga gacanta ku haya gaadiidkiina waxaa la yidhi shidaalkiina wuxuu ku jiraa kaalmihii burow raggu aada buu jibaysan yahay oo rag maaha dee magaranaysa raggu aada buu jibaysan yahay xoog buu jibaysan yahay raggu markay taa tee la dhaqaaqo waxaa kaloo oo uu yidhi kolayaynu nahay haddii siibaa dagaal dhexda lagu qabsado gaadhi kolayada ka leexan kara iyo gaadhi maxaan idhaahdaaye istaagi kara iyo gaadhi sinaba u dhaqaaq kara kolayadiisa soo haysanaya gaadhigaasi markaa cilado ku timaado ama isagoo wax ku dhacaan ama darowarkii wada wax ku dhacaan waa marxal gaara laakiin saas aad soconaysaa waa haddii dagaal dhexdeen lagu qabsado sidii baanu ku soo soconnay waxaanu ku tukanay casar baanu ka soo dhaqaaqnay aan dheerayn waxaanu ku tukanay maqrib iyo cishaa isku raacnay meesha la yidhaha magaalada kurta dhigoole waanu soconnay jiiqlayaal iyo halkaasoon marnay meel la yidhahdo qaydaro jiiqlayaal iyo halkaa la yidhahdo wadda ka baxdo u baxdaay maxaa yidhahday riyaxro marta halkaasaanu xuduudka kaga dhacnay runtii magaalooyinka bariga aqoon badan anigu markaa uma lihi magaaladanu ka leexanay waxaan uma leenahay habeedle lenahayd waanu leexanay layrkaanu yaro baktiisanay haddana waanu shidanay markiiba magaalo la yidhaahdo xayir ducato ayay dagaal yar nagu qabto oo koobanay kaanu waanu ka sabatay waxba kumaanaa noqon nin baa wax yaroo fududi gaadhin ragga ka mid a wax yaroo fududi gaadhin halkaa markaan oo marayno habeenkii o dhan waan sii soconay dadka cid noo tilmaantay mooy wayna garanaya shacabkii tuuladan marnaba mashaaradii shacabka islaafa lololololo mashaaradii shacabka islaafa waanu soconay meesha la yidhaahdo ee burcaba ku dhowee la yidhaahdo suuryaqan sax kolayadu way dheerayd gaadiidku wuxuu ahaa 16 tignika ahaa 10 tignikada waxay ahaayeen 4 sekawiye ahaayeen 2 jiib iyo 2 beebe iyo 2 suuq iyo 6 tignikadu intaasi ahayd oo rag dhalinyaro oo akhyaaro aada u dhalinyaro ah laakiin khibrad badan ay wataan markii aanu tukanay waanu soo dhaqaaqnay waxaanu ka galay magaalada kantaroolka faraska bood halkaasna waxoogaa yar baanu isku buufino markiiba yaaceen halkaa markaanu taagannahay taliyihii guutadayada axmed macalin haaruun ururkayga khaalid baa la oran jiray khaalid laba gaadhanu kala saarayn ninkii la oran jiray barasayn oo reer iskuula gaadhitii iyaga sawatay iyo nin gaadhitii dhe wato maxamed gaxlugu la oran jiray bari roote isna dhintay labadaba way dhinteen ayaa la socona markii markuu caynkaana yidhi nin la oran jiray maxamuud jaamac
محمد الجنة رولين شري أيان ومكان تزاوج كاريك شم بقابسو لما ذا كاريك هيا قهرية كاريك هيك تمر كي أوصي دقائق ما نكاد عاي تبوع بقى كيمي كلية بقى كلا نحمرتي كلية برجوراء الله قن سنو سوس عنا حبدي جور زو حنا قصور عضي ما ماشل هذا بارسيجو بور كم حلو الله كام كان شو بور كم حلو الفير رو أدي كان عورك على رجاء وتشمان لباس الدلال كشان يوم مرت كاريك سوق سو بيتي ميت بندو شكل كسو دوك تي كانوا كل حال كاريك ده كده كانوا كبار لما عرر ميت يرو ده كي مجال ده وأرضي على ببرو يجدي بي لباس دي ما كشان كي راح يجاهد ما ندي هم كسو بحي ميت هو تحرر نو قرر ما كشيفا كي ما يركو قاعد يركو وسي يركو ميت صدح شابي للسعودي ما لا كده ما مقرنا يو حتى ما ناس بيسألوا مقرنا صدح شو نكاسي للسعودي تبلو ما نرو إنه ينكر نستانو مالينه هل كامر كانوا مرة إنه بيرسيجو هل كاسل ليجا إيه هل كأي مك حسن هذا وادي الله ونحسن مسات كذا سين سل ليجا حق كونفرنس كسوي كسو كذي ويننا يهاي أيلا بدي بب من ذا جوح ماذا سمير بكو هري برتانو كوس سل ليجا سكوف دينا يا أحمد مرور لقينا يا هم ولد أو عمين أي نويم وكاي يقول واركنا شبه ماشي كامر مسات ده سل ليجا نكشره كاري كنا ماشي كوح ماذا كاري أنا كتاجا ما هي هذا كونس كونو على البحر هذا كتاجا بقول شرمل كي يقول وهل كي مركورنا ده أو مكانه ستليها يجين أو نوت المامي حق ما نقول شرمل كي يقول كون عظم الكهرين هل كا وهي الوين غي يعي وين غي هذا واحد هذا مع كاريش ولا غي يعي أدو مع كاريش وكده يقولون يوم أنا قوم حبنا نقول صورة ما نارا أيضا أنا قابل نسكو يرا خلص درني أيضا كاسا nin mid yar naga dhaawacay oo markaan is ogaanay islaan naga halka markaan u marayno ee aanu jamalkii goor cadba dhaafnay ee dixda qarkeeda shishaa ayaan waxaan ka kacaynin waa nin sarkaala oo madaficada jeelay haysan jiray oo imkan hoggaanka ee madaficada Soomaaliland ninkaas halkaas uu ka kacay meel moosa war hadilna ku sarbaan hay aya ka gaarsiyo dhudhunka xabad kaga dhuftay waan ku soo xar war ka degna xabad ninka ka dhaxbado waan ka soo gaarsiyo sidaad isu qabtana mataantaas isugu laab tii saddexaad waan ka qabtay chuug iyo chaaqo maan oran waan xiray maxay idhaahday meeshii waa ka kiciyay adiga ku dhudhunka muu jamee waa jeeray suma yahay geed qurco halkan aan geeyay waan wareystay wuxuu yiri anigu labada martu baan raystay ya dhowr iyo toban ilaa saaqo badan bal quriyo xagee u jahaysan yihiin aan warurta leela waxa ku dhalatay baayeen caara afka kaga dhalatay quriya nimankii way iska yaaceen marka aniga arkay waxa ay weyn soo galisan waan dulugay waliska warayn waan si waan baan u xiray in laba inaan baan diray gaari xajida la soo kaxeeyay waa la qaaday dhaawacayniba loo geeyay kolay inuu daawado waa suuragal wuu joogaa ninku waa hada uu joogaa hal maalin arko halka maalinna walaal inuu barida suu aniga qaadin yaa barida suu aan ودي بحاجة فقط سواء لقى عرر يا وحول ورنا يا اللي بيرجع سبير هو رك بدنو مركب بلد دكانه دكانه ده بكرة قايم قاتو إسكاب ما يراه يعني بريدنا يا شبي بريدي سرك الكاس إيه مكشوفها هل كان مركب نمر إنه هيا كوبي هرت واحد هلاي صندوق لونه رصاص والله صندوق ما هلاي برتا مدافع تعلم ميد حرك هلا marka dayn la ka wada guur karimaa ayay ki yara barsiye qaar kale mid siiyay mar san xusuustay sheekadi shal en halka markay marayso ayaa 12 la soo sheegay inuu dhaawacmay taliyihii guud raashin baan loo keenay meel laga soo kadiyay aanan garanaynin meesheedu waa iska cidla cidmaanaan arag seeraana meesha hor cidmaanaan arag waxa la isku raagay xaqi bariga meesha airportka iyo gaaska iyo meeshaas aad loogu mushkiladoobay ururkayga xagga qabtay wax kale badaayo haddii ururkayga kaliya 12 nin ka soo dhintay 12 nin ayaa ka soo dhintay halkii anagu joogna ayaa salaadkii casar oo niman saraakiil la soo qabtay musaacad iyo mid kale Hussein loo jiray ku jiraan maxayna kaptan waxa ay ku jiraan ayaa gurmadka cadaad loo soo galo una weerar weerarkan nimankaas ma imaadin riyan ka kabaxay iida iyo aahda ka baxaysay ayuu sidoo mid ka soo suuray ayaa fajacisaahay qiyaas waxaan sidii ila 7 ama 8 way kaga dhintay
كوي لو وريسنا يا سركيشة كأنت لقوا هينا مركز رصاص عادي سنا يا أو إنت رأوا يسوق لك دقة كيف يقول دي هذا يعني عندما بيت الشين هل كان مركز مرة يسوق أين مرنا لا وعمي هبي كينا مروا على قاضي أنا قد فرمان بنا كوتشرني وحنا لوش يا جاي تردار إنه كت جاي محن هذا تليه جودة لا وعمي وسركيشة يسوقوا يا راي أو يري سركال كده كده أويني واقع لك هل كي يكشره وهل كه هو الحمد لله قعله الحمد لله قعله صباح دي مركي واجب رجاي سقط تليه أوكي هل كان كارد حق له سلوان آدم سلوان ها ميانو هل كابوس كسوق اللي مركو هنا مرداه وعمي موسو وشير دم يغاته ويا شير دم يغاته ويا لقوا ملا تشوقن ويا لكن شير دم يغاته ملاير ويا وحنا ويقينا وحقها يرو مقرسة يا خل خل نقول يرد عي لكن مر كان نوتي اللي هي ترد تتش بس واحد يسوقون مين سرتي يدي حقين وسعون هل كاسين وسعون عين كم ويا تدك أنت هل كاتشوك تيو يدك كم قالت كل شرسي ما بدنا عدو كعرينا أنت ولا جل يا دي بلوير يا مش عنك أنا جهرت نسيه كأن كذب يدي بويرك سيدي بانو نغناي سيدي بانو يقبلاي دي بانو ويرناي لا أنا شال بقى بسمانه قبسرنا رصاص أنا شال أرق منه هلا هل كان مكا هذا هو حوي خيري ضال هذا هان شيء كابد دير له لو نشى خيري ذي وحلا هذا كون قريو دور مركو هلا هو كراسة دي له وصلنا دي خشرة كون قري ورتدك شعب كوقي من تدك حبك وغاتي على أي كل حال ولا سدير هذاي مقالة دي سيدي بنكو هاي سنة مقالة كون ربنا ما كاسك تشوجين إن تمت عافا رقان روز قوة سوى هي مو يعني رصاصات أسك سيرار كم مو يعني ما دفع له فر بني مركو هوري ما دفع أدب فر بني إن كلي هل كان مرك مرة يسوع دور يتمن أنكو تشري إن ونما كونوا قصاري هرت ما يدو وأنا لقى هكرا هرت أنا شخصيا يوسف أهان قلدي قلبتك يد عينك يقدر قلبه حنو قادم لي إن لا يدين إن لقى بحيد يتقالك سبب تطاي تقفشها وملجها قتقالك وجوها جاك الواحد يهيد شو معها برعل قلوبتين هرجسان القلوبتو وإذن سكر من مع قلدي الحين سبت يتمي ما قرن في أحد يو أي محل هذاين يدحده هلك قلا وين قبض ناين anagu waxaan aaga madina oo aaga magdo oo aaga ma kamuna gabadna nugu soo laba laami sababtu barxad ba joogay sancaan ba joogay maxay dhahdaay ciidamada kale afraad iyo wixii ba joogay ciidamo far badan ayaa haa dhiga weyna markaa hoggaaminaya lagu yiri raan dhiga weyna hoggaaminaya laakiin doon weyna ka dib dhacay xalum baa madka dadka kunin oo qodol laga soo galay horbootay tayarada baa la qabsan laha marka horta dib u dhacaan waxba nataaqadaad ay nagu dhacday dib u dhacay qoladaad dib u dhacdayna waxba nuka saarin runtii qoladan kale ee markii ba soo yaacday ee qolada sabtidii tii qolada xadii ee dabisiya kala aha cadaadley ee yaani qayb la waxay ku qaadan way naga fududeeyay aad u fududeeyeen maxay raahday ta culayskina saara mid badan naga dul qaadin markii dambana way isqaybiyeen oo intay siyaab khilaafeen Hussein iyo Maxamed Cali Hussein wuxuu soo qabtay Hargeysa maxaa la wuxuu qabtay برع نوغو يمي حالكا ماركا اي مارايسو تودبية كنت تودبية كنت لابين بلغو شلي برعو اوكي تودبية لاباتي كي برعا قبسطي هاي ماركا سوق الشيء مالنش بعابه هاي اوكي مقاردي واقبسطي هاي سيفي عمبا ولوريكتي هاي انجر موياني هاي بالكورنا طب حالكي وقع عيادتك ماركا كسوغنايين بدكي عقباتين سراكيب لمنكو اهد بيسوديكتي بالاي لحظة waqab qabteen oo ka duudigteen inta bal hadba saraakiishii wareysi goodi lagu jiro oo meel banaantii lagu riyo kuma jiray oo meel banaan lagu wareysanayo rag wareysan Cabdullaahi Qasaal Roobleeba kamid aha oo taliyihiisu ku jiro Muuse Cadu taliyihiisu ku jiro oo la wareysan yahay weerarkaasina yar lagu qabsada tabana way yaaceen iyaga istilay markii ayaaceen tabana markii yaacni walba la toogto waxa uu yaal yaalan in kooban oo inta hudheerkani ku fadhiyo kay walba ka badan ayuu soo yaal yaala marka way yaaceen marka nimankii aanu qabanin wixii gaar loo qabto ma inaan indha dhalin loo jiraan isla gana xadi qaban
كلي فيصل باب وحي ما قرنا يساين ده أنا فين الشيء جدونا بحين هذا نبكي تيجي كذا هاي يدنا اللي يردي أوردن إمشي مرة سي يوم سيد كلا هاينا وحن وقت تيجي فيصل محمد محمود والسلام عليكم ورحمة الله وحيا ورجني فيصل محمد محمود فيصل برعها تدقي قلي بالبرع يو حال كي كورن يو قرنات شنو وهذا سعتين أسكو برع باهيدين إن أتذكر عاك هالشين ولا غيابه تقال كي بالمحاد كده رئيسه بسم الله الرحمن الرحيم مركو روح السلام يا تي في عدك برق أفريقيا يا لما شقالي زا يا مشاهدين تكلم هالكان السقوط تمي بوان سلام يا مركو لبعض واحد ندعو عين يا مشاهدين تدمتي إلهي الحريص تناه كورابيو إيه الكية قرابتي يوبت كي أي كتة يعني نكنا إلهي سمرية إيمانها ينقصيه أنت كنا فودين إلهي هو بوقر دايو أنت مركو كسو قدبو كل هذا الكائن وركب بديدي يوسف أيام مريوس يداي وان يرد على هذا ياهم أفر قضوا يري رومان زير دول تاجية قضوا أم ببحي أنت جوتها نوعين تذكي أنا قلت هنا محام كورة هذا قبل كا يذكي خلاه أها ذكي شعب كهاي ديجان كسفيري أنا شوقني نلش شوقي دور كي أقول هايين هقول قال خا يصير أيوة قريب قاتين، and مركان أمبا بحيس سو قاتو، and وحن سكون مي ما شاء الله يرا سمت رحمت، حليه ذا ده وحيك اللي فينا ده إمك، ده يكون نقل ما ينوع ولا ودوجا، and هل خا وحن سكون مي أفر جوتو، أفر تاو جوتو وحي هاي جوتو كوبات، الآمن يتوكل، إياه جوتو ذي تجني كلا. أفر تاو جوتو مسؤولين تيو دا جوتو دا كوبات إبراهيم يوسف ديفا اللقين نيكا الله يرها شاعر دقالي إيو نيكا الله يرها حسن علي أبكر جوتو دا الأمين الحمد لله قعالو نيكا الله يرها عبد السيارة إيو نيكي لونشري كبويني جوتو دا توكل أحمد معالي هارون عمر ركا فينش إيو نيكي لونشري عبد فيرو هول قلنتها جوتو دا تقنكلا عبد الله محمد فقيرة عبد الله دقرة نيك الله يراهو محمد صلاح وها حد كي تكن كذا أما إنش نير كي تكن كذا أنا ركر وها يه محمد وذات ثالث كجود أحمد مرة نيك الله يراه آدم سليمان يه حسين خرشيري وها كلو شري قرب سياسة ذات ونورد سنام مركا وها كجدومية ها نيك الله يراه أبو خرفنا له مدحدي نيك لورن شرينا كحجيم بوها قرب خاصنا رج إلا بقول نكو دودو أيوها أيه قلنا سياسي هايان and وين بدنا بريد بقى كم ده هرق بدنا بهيران تقول عليه كل حال أنتي واسوق عقابني واسوق حسيان أنت and مركي لحية لا تكني قار قال بابان سيدا يوسف شيعي صور دقاقني كل كيان صور مره يوسف شيعي and اللهم صل على محمد قد بدي أحمد مره وحي هيد رساس وحي نهاي السنة إنه ولو بإمكا آده ستابا كو أه كايد إيا رساس با قاديدك قادي ولو بإمكا إمكا بوغو جرت أيا شدال كو أه رساس تي خراشن كي شدال كي دوو دي إنتا بفقش تاي نهاي السنة إنه ولو بساكو تلقل وحا كلو آنا للاو كرينو نقام دهار دوري يتوان هبلوت أو أحمد مرأو قد بديي أو يوريس كي چوغا أو ديدو يري إنتا سونين هل كوبا هايسو كهربين اون راينا ابابل كلاس سعودي او دتكي ديغانك انت انو ديار غروبيني ايغنو وي ديار غروبين هدي غاديد كودي هايد هدي شدال كودي هايد هدي عيدان كي هايد دتكاسو اها دت حد اي جير او بستل هلغن او اها دتكي هلغن كا اسنا ماركي لا بلاباي قورغوديين كودا لوغو بلاباي اي بركدوديين نيف كودا اديا اي غاديغودا تد بسيل باي هايان دي لعودة كديار قروبين وحينا صور راعي كريين موين وحي كلينا قرمتك ايو ديار قروبين ادقو علاية كل حال صبحيش معان صوق اللي مقالة دا مقالة دا كوني مركا لغا ايغو إلا ايربوتك إلا ايو قونعد انت كدح ليه ميكا لغولين عيدنك صبحا تليه قاسك صدحا عدعيد ورد او عمي والا لا عرشيق مركو مريا بود انت سراكيل فربضان وكلانا ويدي ما تيمي قادة انتي اذا بضان
marka laga eego inta ay ra xarada kidla iyo eeriyada irmo yana gacantaan ku dhignay xaggan ila qaybta buliiska ciidankayagu laamidaas oo mar halkaas iska gaaray calaay kulli xaal arrinkii halka maraya iyo axmed mira dhaawacmay hambalaalaq badan ma dabeedna dhacay ayadoo la isbalay ayaa waxan xasuustaan isnay laagu karin gaadhigii mikrofoonada saarayeen oo uu waday ninkii loodan jiray diiriye axmed cabdi diiriye bando oo imika jooga ayaa waxa soo kaxaystay madaxdiin madaxdiin koona ilaa koona uu la dhex qaadayay ciidanka gaadhigaasaa lagu wada xidhiidhayay saraakiisha maalintaa dhimantay horta waxa ugu horreeyay ha ilqin rag badan oo kalena way dhaawacmeen koob iyo tobanadii markii axmed mire anagu maanaan la socon koob iyo tobanadii baa naloo sheegay sidaa yuusu sheegay inuu axmed mire dhaawacmay anagu qaybtaa dhexe halkaa baankaan maray saacaddaa markaa aadan saleemaan ba hogaaminta la wareegay marka xamdulle habeenkii dambe markii la shiray cadaaladaydii iyo wixii aanu kala fanjeedinay ee wixii dhaawac ahaana meel loo qaaday wixii dhintayna meel meydkoodii loo ururiyey ayuu xamdulle la wareegay laakiin markaa aadan saleemaan iyo qara shire kale hogaaminayay oo hogaaminayay ciidanka dadkii shicibka ahaa si fiican bay noola hawlgaleen hub wixii aanu helay ee aanu ka jabinay istoodhada dadka shicibkaa baanu u dhiibaynay marka loo dhiibaabo adar halkaa ka cabayaabula aad baan xasuustaa way kula dhaqaaqayeen xaggaasumay ula cararayeen maalintaa habeenkii sabtidii gobolku sidaasu noogu dhacay waxaana ilaawi karin aan ku yar noqonaya tobanka gaadhi aan wadan iyo tignikada laba beebe laba jiib laba suug afar seekow waxay ahaayeen toban gaadhi oo gaadhigiba u dhigmo konton gaadhi inamada saaran iyo inamada wada iyo ridayaashooda waxaan odhan karaa gaadhigii waliba konton gaadhi buu dhigmayey waxaan yar xusayaa darawaliintii intaan markaa ka xasuusto ismaaciil cali xasan cali afdheer ninka la yidhaaha saaruje barakaba dheere ninka la yidhaaho maxamed goodla diiriye cabdilaahi muuse diiriye cabdilaahi aflow ibraahim cali diiriye ibraahim cali daray cabdi maxamed ubaxle afweyne ninka la yidhaahdo haybe hugur haybe goofane caanamadhame maxamuud ninka la yidhaaho axmed xasan cabdiraxmaan ilka case afkaab yaasiin allaahuma salli calaa maxamed اللهم صل على محمد محمود وداد او دي ماندولا با marka aha ninka la yiraa abd saciid fadin wait ninki loodan jiray caga weyne waraaba ninki loodan jiray baxoosha ninka la yiraa waxan leeyeen shoombe shoomba ninka la yiraaho ninka la yiraa cali maahir cali ma dheeragto اللهم صل على محمد محمود عمر موسى oo imika isna jooga ninkii loodhan jiray qandhiidh faracadde qandhiidh faracadde allaahuma salli calaa maxamed raggaan xasuusto ee darawalintii tignikada aan aada uga xasuusanaya raggaasaa ka mid ahaa waxaan kaloo ayana haa tiriile haa tiriile faarax boqol ninkii loodhan jiray cawar saxaaq ina qulumad ninkii loodhan jiray nimo fara badan oo noocaas ayaan darwalintii tignikada waxna wadeen waxna raseefka u hayaan ayaa ka xasuustaa ridayaashii oo kale waxaan ka xasuustaa jaamac timir muumin ninkii loodhan jiray cabdidhulqiyaas ismaaciil cabdi aadan sahre axmed ninkii loodhan jiray allaahuma salli calaa maxamed ninka la yidhaaho xasan jeeble ninka la yidhaaho allaahuma salli calaa maxamed xasan jeeble axmed gaagaale quduro maxaan ku dhaa qaanqaani rag badan oo noocaasoo darawal labaad rido labaad iyo rido labaad iyo cabeeye maydho raan ninka la yidhaaho allahumsa adugu nimo fara badan intaan xusi karo intaan imika xasuusanay niman caynkaasi ayana ahaayeen gaadiidkaasi iyo gaadhi walibana waxaan isiri kontonkaa gaadhi ayuu dhignaa calaa kulli xaal habeenkii sidii buu gobolku noogu dhacay cadaaladaydii galabtii galafan jeedinay habeenkii yar hayjaan baa dhacay waa la isaga yimi ciidankii adigu roob yarina waana helay subaxii weerarkii midka ballaaran ayaanu qaadnay meelo aanaan maalintaa hore jimcihii gaadhin ayaanu gaadhnay
maanta sabtidii dagaalkii ugu ballaarnaa halkaa ka dhacay inkastoo aan dhimashadii iyo dhaawacii intay ahaayeen imka tirakoob aanan ku garan karin oo day ay waqti dheerna ahayd dadkuna ugu badnaa waxaan xasuustaa gurmadkii u horreeyay maalintii axaddii ayaa 450 nin oo cabdirasaaq gama yare uu wato ayaa noo yimi dadka aanu ka nimi shidaal iyo rasaas iyo gaadhi ayagaa isu haystay cid soo qalqaalinaysa soo raraysa may jirin waxaan sida runtii dad naga tababaran ba anaga gurmadkii u horreeyay inankaasoo ahaa adigu sidaas halganki burco dagaalkeedii uu intaa dhowr iyo konta ka habeen lixda ka habeen dhowdhow maalin qodhan ma ahayn maalin walba gurmadkuu iska soo daba dhacayay markii dambe heer bay gaadhay ciidankii la kala qaybiyo jidgooyooyin ninka la yiraahdo shaaca gaashaan cado kale buurta loo qaybiyey shaac doolaal iyo ninka la yiraahdo cabdiraxmaan maxamed xasan laamida kale loo qaybiyey dabadda ciidankii ood weyne isku soo urursan iyo gaaskii saddexaad ood weyne isugu yimi jiidaana axmed macalin haarun ba ayaa iyana u baxay sidii ba maxamed calina noogu yimi calay kulli xaal intaan iminka ka xasuusto hawshaasi sidaasay 27 May hawsheedaas sidaasay ku bilaabantay dhammaadkeediina de haddaynu sanaa ilaa iminka wada ahaa mana dhammayn karo marka 28-kii iyo 30-kii de Hargeysa cadaal iyo dab isbaahil inkastoo de saaxiibka Yuusuf joogo marka wuxuu ma ku yar darayaa rag waaweyn oo magac lahoo iminka cagaar dhulka la dhaco ilaa hebel muu dagaalamayn iyo wax meelaha ka ilaha Hargeysa iyo Cadaadli iyo Dabis iyo Burco intaasoo meelood markii la soo gelayay qaaxay taagnaayeen cidina kama sheegata cidina ma tidhaaho dib baa u hadheen marka halkaas aan ku soo gabagabeynayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahadle subxaana watacaala inagu soo simay cimriga aynu ka sheekeynayna iyo maanta inta ka dhaxaysa waxaanu ka sheekeynaynaa horta waa taariikh taariikhduna waxay weeyaan waa taariikh aada u mug weyn sababta u mug weyntay waxa weeyaan urur dhan oo dal soo galay oo in bay ha leegaato ama 3 bilood ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto ama 2 bilood iyo bar ha noqoto intaa habadi socotay inta laga soo qaadan karaa waxa weeyaan waa taariikh dheer oo waqti badan la siiyo oo dad badan la helo oo saraakiil badan la helo weeye laakiin anigu waxaan ka soo qaadayaa uun sidaynu xuskan ugu magacownay waxa weeyaan ee aynu ku soo koobayna waa gudagelistii taariikhda waxaanu ku soo koobaynaa waa gudagelistii wixii kalena wixii looga baahdo waynu ka sii wadi doonaa insha allah waynu waxaanu ka xasuusano tiyo aanu taariikh ay tahay aanu qof kuli soo koobi karin oo taariikh dad badan iska kaashanay ka mid tahay markii qoladani 72-kii gashay annagu waqtigaa waxaanu ku sugnay magaalada lagu dhaha Bisad oo kamhaashin ka baalaysa oo magaalada qaaxa ku taala qorshuhu siduu marka hore ururka SLM ahaa Maka iyo Madiino ahaa annagu waxaanu raacsanayn inaanu Madiina la soo gallo ciidankii lagu odhan jiray dowladdii siyaad barre ee waqooyiga degelay 3 gaas bay ahayd 4 gaas bay markaa ahayd 4 gaas gaas baa lagu daray 4 gaas bay ahayd gaas burcu waa gaaska saddexaad buu ahaa cadaad leera gaaskii 20-aad oo dayax lagu magacaabo oo kamaan doostaa buu ahaa sida uu gana sheegay qoladaa qaylinaysa qoladii kamaan doosta ahayd oo halkaasi gorgor ku lahaan jirta garabka marka waa qoladii gaaska 20-aad Hargeysana waxaa joogay gaaska 2-aad Boorim iyo Xalimaalena waxaa deganaa gaaskii 1-aad guutooyinka madaxa bannaan ee sida madaafiicda sida miinada sida saadadka marka laga reebo waxa weeyaan waa 4-taa gaas bay ahayd oo gaasaskaas unbay la hawlgeli jireen waxaasina marka waxa weeyaan gaaskii 3-aad waxaa galay qoladii burco oo gaaska 3-aad burcu aha gaaskii 20-aad baa haray gaaska 20-aad waxaa loogu talagalay inay ka arbushaan
أركي وتي أما جوتدي وتي محمد علي الله يرحم الراحمين أركا محمد علي مركي أي تطبيع لبعضن كي جلان مسيحي كرينا يا هيد إنا يسكو مالين جلان ينو مالين تكتم بيهيو ينو قرشها سيالي مسيحي كرو إن لكن واحد عدا إنه مالن تي سديدي وأركي محمد علي وتي وسيد عمر الأورنجيري سيد عمر تي كالبيت ماها ولا بس سيد عمر وسيد عمر الأورنجيري مركز وسوي سديدي لعتكي صقله سديدي الله بعدين كي مركز وحكي صور رقاقي مقالة لقول هذا مالك على حسك صور مرة كروس وحكي صور رقاقي إذا كاسيو هو تي الله بقاريو يرير يا أفر قاريو واوين أفرت قاريو سدي وربحين تنقص يا مركز على اللي نوي ماتين أفرت قاريو واوين من أفر تنبيه هاين يلا بق قاريو يرى أما من لبيه توب سعرين أما من توب سعرين أتقول مركز سكو أكتو أفر قاريو من أفر تلو بقول يو لحدن إلى توب أنا كتر أدو بقول يو سدي تنين أيوه رقاسيها مركز واحد واحد كصوت الله بين مش لقول هذا اللي بيده halka asay daba taraka soo raqa kam gas bay soo mareen bille ahmed bay soo mareen ali aadam bay soo mareen halkaasay waraabale kaga soo dhaceen waraabale markaa halka kaga soo dhaceen qoryaale halka kaga soo dhaceen ahmed buur bay ku soo dhaceen ahmed buur markay ku soo dhaceen in yar oo ciidano halkaas degelay oo control hayd ba ka heshay intii rasaas ba la isku riday tayaradii Soomaaliyana way dul mareen oo kayntaas ka yar galeen gadhkay ka yar mareen xagga galbeed dibs bay galeen laano ciidankaasi gas ka dhan umu baba dhigi kareen oo wuxuu aha 180 waa garaas marka waa inuu intu meel buura u galo ay soo weeraraan si uu uga jeesto ciidankii uu dhabarjabinta ku noqon lahaa ee burco markaas nasiib wanaag subaxii intii intay jidka ku soo jireen si baxday laba gaari oo gowardii farta janka lagu jiray laba sabaxaha ayaa waxay weerareen burco oo waa ciidankaas uu garnash ka sheekeynay burco weeraray ee dhabarkeemi casarkii weeraray marka subaxii bay si baxeen marka halka waxay kula kulmeen ila 700 oo rag lagu qiyaasay oo ila gaaskii koobaad ka yimi iyo gaaska labaad ka tirsan oo iyaguna burco u socota ayaa buskaas uu nabad galay markay ogaadeen inay galeen meesha lagu raahdo in debis ayaa waxay ku hakareen garka warsanaha ila kaasi markuu garkii ku albaday maalintii axadeed laba maalintii ay galeen ba waxay galeen ila 12:10 subaxnimo ayaa waxay galeen debis ila 3:00 galabnimo ba habada ku bilaabantay habada soo ciidankii cadaaladeena soo weeraray ciidanka halka marayna uu ka weeraray xaggan oo laba jaha ka weerareen oo in debis garka warsamaxad markii toogan tabay waqooyi quman ka xigta waa meel bahar saafiya waaweyn waaweyn lahoo crash board garamkii Soomaalidu ay geedka bahar saafka laa ku beertay marka wadan cadaad laba kaga timaada wadan garkii markaynu halkeena hargeysa ka tagnaa wada ku dhacda adigu laba jahay ka soo weerareen labada jaha waxay noqotay in kii gad kale ka soo weeraraan tii cadaad leena ka soo weerara adigu maalintii galabtii oo dhanba xabad socotay waisla bas beele maalintii labaad ee xadeed oo dhanba xabad socotay haddii maxaa jira annagu axaddii maalinta axadeed ee halkaa lagula dagaalamayo annagu markaanu bisad joogno haddaan dib bisad ugu yar noqdo labada arrin baa israacinaya jaamaca cilmo ka tuuraya baa noo yimi waayo hargeysaal ku qornay waxaan xusuustaa in taliyaha iyagoo markii axmed way saacadda ahaayo imika jooga taliyayaashii ku xigay baanu ahayn markaa dhowr jeer baan ku noqonay qolada galbeed oo urkaygii galbeed aan ku noqonay qaybti galbeed ee makada aan ugu dhawaal galeenay marka mar walba diyaar man yihiin ilaa 3 jeer aan ku noqonay ba filay markii maalintii ugu dambeysay waxa nagu soo dareen ur sancaaniya oo afartana bay nagu soo dareen afartankaas markaas oo markaas anagu sayid caaliya afartankaas waxa nala joogay markaas aynu aan soo kaxaynay markaas aanu bisad wadanimi jaamac cali cilmo sirki kaashaandhig oo ka tuuraya baa noo yimi wuxuu yiri qoladii burco burco way la wareegtay ciidankii cadaadleena waa ku dhabar jabin ururka guutada uu maxamed cali wataanba ururka uu maxamed cali wataana waxba kama tari kara gaaskii 2:10 dhaqaaq halkii baanu goor fiida ka soo dhaqaaqnay
bisad area crosska aanu anagu iska gaba gaba fariisalnay salaadii baan ku soo dhaqaaqnay waa baadaal ku soo leexno qaxa ku yaala bal ogaar baan ku soo dhufanay waa ay soo dalan ku soo dhufanay halkaas aanu cali aadan dhinaca galbeedka yar maray bal abdalla marnay halkaas aanu tabeetana buur daba gabal ayaa qoton daba agteeda iyo qoton daba soo kala dhex maray halkaas aanu dabacadaadeed kaga soo boodin meel la yiraahdo halkaas aanu waraabal iska soo taagnay waraabal markaa soo taagnay duurkiiba waxaanu istaagnay meesha lagu daba jilab wadaa li kor ka xigta xasan qudaar baanu leexanay markaanu xasan qudaar marayno may galbari baanu noqonay bari baanu noqon bari baanu noqon ha ay may wadadii wax le baanu doonayna harashe ka imanaysa dabeetana wadadii wax markaanu xasan qudaar ku soo dhaanaa beebe yaalo oo nin guuleed la yiraahdaa oo markii dambe oo weera ku dhintaa la yarxme uu kaga tegey baan bartaa oo ku soo maray oo kaaga xumaaday bartaa waxaanu ugaga xumaaday markay maalintii oo dhan dagaalamayeen ciidankii maxamed cali waa isku keen xidhayaa hadalkaas ay fiidkii tahay maxamed cali wuxuu la tashaday siday warka nagu siiyeen qoladii ciidanka ahayd wuxuu ku yidhi 2 iyo 10 saacadood haddii aynu weyne hargeysa gariir ka baxaya waayo macaa annagu nagu tirinaya inaanu hargeysa galno inaanu cadaad la weydaaranayno muu filayn ilaa isaga gaaskaas siyaad bush baa lagu yidhi markaa markeen ilaa 2 iyo 10 saac haddaynu ka weyno gariir baxaya intiinan waa idin nabadgelinayaa buurtaan idin gelinaya sidaynu afrin stateki buurta u galay sidaynu buurta ayaanay tignikadu marayn ama ciidamada badan marayn ama dhagaxa aynu ku wada dagaalami karnay iyo aanu buurta u gallo markaa markii habeenkii axadeed uu soo dhacay ay maalintii o dhan dagaalamayeen 3 laga bilaabay ilaa habeenkii wixii dhaawaca gawaadhida wuxuu yidhi guba nimankii yidhi gubi mayno nin cumar saweyne layidhaa ayaa halkaana baa ka mid a 2 gaari oo ay wateen inamadii cumar ina shamaalow nool yahay imanko gawaadhida mid lahaa oo waday kakale uusan jiri waday baa filayaa anigoo dib uhubin doona usan jiri waday baa filaya adigu dhaawacii buu kala saaray gawaadhidii baa laisdabageliyey markaa gaarigan beebeegii guuleed wuxuu ku qaaday ciidanka dhexdiisii markaas ciidanka dhexdiisii markuu qaaday way rasaaseeyeen taayirraya waxbay ka banjariyeen markaas saasuu gala dhex baxay gaari nina calrur layda cumar saweyne cumar cali wadeyna isna uu ka dhex baxay isagii wixiisii labadii gaari ee yaryaraana way dhaceen oo bartii bay ku gubteen 2 gaarina bartiiba adigu lagaga tegey adigu habeenkii wuxuu qorsheeyey inuu buurta galo markaa waxa weyaan meesha dooxba cadaad lay markaa dabis waqooyigii dooxi waqooyi iyo buuri buu oo buurtii buu dabageliyey subaxi adigu halkaasay isku heleen subaxii waxaa allow kala qoray bay kala qaadeen adigu ciidankaasi buurta ku dhaqaaqay ciidankii maxamed cali sidaasuu ahaa waxaana buurta geliyey gariirkii cadaadle hargeysu maqli waayey oo uu sugayey waayo uu ka maqli lahaa markaa wax ware buu ka waayey xaggii hargeysa in cadowgii markaa cadowgiina 2 meelood buu kaga yimi cadaadle oo gaaskiina way weerareen ciidankaa gurmadka ahina way weerareen galabtii annagu waxaanu ku nasanay meel la yidhaa salaan annagii nagaga dhinto jana nooga loodhan jiray oo axmed saban loodhan jiray waxaanu ku qabanaynay bili kolo waan xasuustaa gawaadhida guduri baad moodaysay degan garhkii ee ciidamada ah markaa ciidamadaana wuxuu ka hakiyey isagu hawshiisi wuu qabtay ciidankaasi ciidankaasi hawshiisi wuu qabtay waxay ka hakiyeen burco inuu ciidankaasi dhabar kaga dhaco galabtaas waa galabtii axadeed oo ay tahay 9:20 May 5:00 galabnimo annagu ururkaygu wuxuu ku qoraa ciidanka ugu horeeya taaya waxaa ii baxay hobos gaarigiina xasan laqlaq oo beri dhowd buu dhintay allah yarxme markaa waxa weyaan ciidankii kaluun baadna bedelay annagu waanu ka yar hadhnay hoboskii baanu dabeetanay intaanu furnay dubba ku garaacnay ila boolalyo xasi ma jiraan halka lagu dhaa weeraarka ciidan yaroo taanda ku jira 7 ku rideen dabe 7-kii markay ku rideen 7-kii qiyaamay may u joojiyeen waa iska dhaafay kuwa halkii taagtaagan waayo markasta waajibka la bixinayo wuxuu ahaa hadday cid jid gooyiina hesho way ina daahinaysa inaynaa ku daahin waxay rideysa rido waxay ahayd xabad ku dhufanaysa laa ku dhufato 5:00 iyo 4:00 galabnimo ayaanu ciidankii oo siidhi loogu dhufto cadaad la ka yaacaya iyo ciidanka iyagii xeradii u wada yaacay
dabeytana ragu sidoo kale jaan dheereenay dhexdaaba badhkoodii lagu siilay xeradii dhufa iska noo galeen xeradii markay dhufa iska galeen xerada derbi dheer bay leedahay derbigii dheeraa bay ku dagaalameen shantii galabnimo markaas lixdii markay cadeed u dhacaysay ayaan anagu gaadhiga u rukayagii socona marka waxaanu meesha ku marayna ciidanka aanu meesha ku marayna waxa weeyaan waa laba ciidan iyo ururkii barkhad iyo ururkii Sayid Cali guutadii Sayid Cali iyo guutadii barkhad baa leh guutadii Sayid Cali iyo guutadii barkhad iyo urur Sancaaniya oo ururka galbeedna laga soo diraa sheegayo marka waxa weeyaan waa la isqaybiyey meelna waxa weeyaan waa taliskii guutada oo iskuulkii hore cadaalade boardinka haya oo waa xeradii gaaska ayaa halkaa laga dhigay xeradii hore militariga ee gabaad dastuur ahaan jirtay waxa degan guutooyinkii taliska guutana dari maraabay degantaa way ka baxsantay marka cadaalad gudaheed markaas Sayid Cali wuxuu weeraray xeradii hore ee ciidanka Soomaaliya ee kamaan dowsta deganaan jirtay ee ciidamada deganaan jiray cadaalad halka iskuulkana waxa weeraray Sancaani waxa weeraray baan leeyahay barkhad barkhad wuxuu weeraray xeradii gaaska markaas annagu waxaan soo gaarnay shantii galabnimo gaadhigaygii ururkaygii soo gaaray marka waxa weeyaan shantii galabnimo meeshan tii galabnimo ayaan oranay lixda markay dhacayso ayaan xeradii la kala wareegnay nimankii faqashta la waran jiray oo annagu xeradii qabsanay qoladii barkhadna ay qabsatay gaaskii annaguna guutadii qabsanay dabeytana waxa weeyaan lixdii galabnimaba xeradinkii geedka anaga taagnay oo kor gaadhka anaga istaagnay lix nin baa naga shiiday habeenka lix mujaahid baa naga shiiday habeenka dagaalka ma xasuustay intii barkhadkii shiiday ma xasuustay habeenka oo rag badan oo barkhadii way joogaan maanta waan haleeli waay waqti ay saamixi waay inay halkay noogu yimaadaan taasi markii ay dhacday habeenkii ciidamadii Soomaaliya way u qaadan waayeen kuwii gaaskii waxay yimi kuwii gadhku way soo dhaqaaqeen gawaadhidii aanu ka degnay xaggii dambe qabsadeenba gawaadhidii aanu ka degno weli naga soo daba dhaqaaqeen way naga soo daba hoydeenba nimankii lagu oran jiray gaaskii guutadii sideetan shanaad ee dareemaraadi garaydna way soo gashay habeenkii oo dhan gale waxaan isku haysanay albaabkii war waa dareen maraaya naga fur habeen baan ku midan war maa dareen maraa gaw waa bay naga tigi waay ilaa ay kustee labadii habeenimay naga tigi isa war baa xadidi in laba qabsan oo seen saala laba qabsan illa biyo tobanki habeenkii baa shaysay seven kun arkay kun bitaan kun baba tigiya subxii markii waagu loo bariyay ayaa barkhad waxay difaac ka gashay dooxa cadaaday oo barya galbeed socda iyo urkii Sancaan annaguna saddex baan isu qaybinay anigu waxaan weeraray igi saddexaad wuxuu weeraray arbiskii ruushka oo gud antar garoona oo markaa magaalada kaga yaala oo xerada kaga yaala bari in ururkii koobaad oo nin maxamed khalif la yiraahdo wataana wuxuu weeraray arbiskii ingiriiskii oo taar dhisana oo qoriyay reefaladii iyo jirjir geelkii iyo waxa la wixii ingiriisku barigii hore haysan jiray oo laba kooxood degeen laba hormood degeen labadii hormood waanu ka saaray nasiib wanaag maxamed qali cabdi maxamed khalif wuu gubay maxamed khalif cabdi oo taliya ururka ahaa cadaad labo naga dhintay wax hargeysu naga dhintay markii aanu nimiye laakiin anigu maan gubin arbiskii ruushka ahaa maan gubin in mujaahidiintii ma kani kaan kaga dhufanay bay saban yidhaahdeen ka daaya baan ku nidhi hubkii yar rasaastii oo dhan baa taala halkii baanu qabsannay ururkii kale saddexaad laba ururka iyo ururka weerarmooyo afar urur baanu hayno afartii saddexaad labadii ururee kale baan leeyahay ururkii Sancaada iyo ururkii labaadna waxay difaac ka galeen wadadii Madheera oo dee lagu furan nasiib wanaag gaadhigii dhaawaca aanu saarnay oo gaadhi Toyota iyo dhakhtarkayagii wadadii aanu habeenkii miinadii ku sii xidhnay baa nagala kacday oo gaadhigii Toyota ahaa naga dhaawacday iyo dhaawaciiba inkastaan waxba laga dilin laakiin maca dhakhtarkaygii oo Saciid Dakar loon jiray naga dhaawacday marka intaasi dhacday ilaa waxa weeyaan qoladii barkhad iyo qoladii Salcaani waxa qabsaday 700 oo kasoo gurmaday Hargeysa iyo Baki oo iyo wixii isa soo urursaday iyo guutadii 85-aad oo dari meelaha kasoo guurtay wixii markii la iskala ruwaasay la isla maalisa waalay ayaanu anagu soo wareegnay markay ahayd labadii maalinimaan weerar labadii maalinima markaan weerarnay wax alla wixii dooxaa ku jiray buurtaanu ka saaray galabtii oo dhan baanu eriyeyn
guutadii 89aad iyadu tiyo meel difaac kaga jirta cagtaanu marinay meel ay martay laba arag labadii macallaba bebe ay wadatay meeshaan isku gubnay nasiib wanaag anagu wax tigna kama wadanno tignikada laba loo qaybiyay qolana qolada hargeysa soo kaxaysatay qolana qolada burca soo kaxaysatayna u gaarimo wadana wax saban ka weyn ma sideenno ya bkm maa kaanu bebegaanu qabanay waanu gubaynaa anagu maxaa kuyaanu ku qabanay wallahi dabadaan xabad kaga dhufan anu shidaalkiisa maxaa ku falaysaan lugtiinaa tiini sidii baanu xeradii loo wareegnay qoladaas agtaanu marinay waxa noo suurto gashay inaanu meeshii safayno oo qoladiina aanu galabtii intaanu helno aanu ka raarinno meel 5 kilomitir u jirto weeraarka la yidhaahdo maalintaasay meeshii noo xasishay oon wadankii oo dhan la wareegnay sidaasay qoladii maxamed calina gariirka iyagii ku maqashay may maalintii saddexaad ayaanu dabeetana maalintii saddexaad maalintii koowaad waa annagii qabsanay axadeed maalintii soddonaadna waa annagan galabtii weerarayna ciidankii dooxa soo galay maalintii koob iyo soddonaad bay noo yimaadeen sahankoodii maalintii koob iyo soddonaad markay noo yimaadeen halkii baan iskugu nimi waanu degnay markay la xusgooyeen nimankii weeraarkaanu ku weernay kuwa 750 marka waxa weeyaan hal guutoos sayid caliya baanu ku weernay hal ururoo sayid caliya iyagana xagga dambe ka wareegaanu inoo dhabarjabin ku sameeya qolada maxamed cali waan xasuustaa anaga waysacaystood dumarkii galabtii subaxii wada soconna ayaa islaani naga hortiba waxay timan raggaanu aragnay ayaa raggan ku wataa galabtiina nin waxa noo soo digay isbatooro inaga ahaa oo xasan cabdiraxmaan cabdisalaan la yidhaho ilka cas dhalay haa xasan cabdiraxmaan ayaa galabtiina noo yimo nasiye ribootka marka waxa weeyaan subaxii baanu halkii ka helay subaxii baanu eryanay 4 madfac 12 baabuur baanu ka furan hal ururna waanu ku weernay ururkii maxamed calina dabad buu kaga soo dhuftay galabtii oo dhan baanu eryayn markaasay cadaal laya jiideedu noqdeen xor way halkaa markay marayso annaga saraakiisha meeshay maraysay xuseen dheero taliyaha sayid cali weyse cadduu ahaa taliyaha ururka koowaad wuxuu ahaa maxamed khaliif oo halkan nagaga dhintay taliyaha ururka labaad wuxuu ahaa axmed naaga badane uu noolya waa nin tabliiqo iminka jooga halkan taliyaha ururka saddexaad yuusuf meedal cumar taliyaha ururka afraadna wuxuu ahaa axmed jaamax saban janan ogo oo nagaga dhintay maalintii meesha ururkiina markaa waxaa la wareegay ninka lagu dhahdo cumar toori oo markii hore banduulo ahaa isna dhime allah raxmey berdhowd buu dar allah u dhintay ururka barkadoo kale waxa watay nilaya maxamed ismaaciil oo markii aanu hargeysannimi hargeysa 24aad kanu raggu ku madhay mar kale aynu ka sheekayn doonaaye waa la eedaamaye ku dhintay ina gaar hayana wuxuu ahaa abaanduuli ururka sancanina waxa watay nin la yidhaha muuse oo imanka jooga oo nool waynu soo helaynaa muusena marka waxa weeyaan sidaasay ku dhacday sidaa markay ku dhacday aynu halkaa joogna 5 juun waxa weeraray maxamed cali iyo barkhad waxay weerareen meesha lagu dhahaa madheera jeelkii madheera jiilkii madheera ciidamadii ay degayeen 1500 ay dhibo ku jiraan 1500 baa dhibo ku jiray asluubta dheeray daa ciidanka kalee sii jooga jeelka ilaalinaya daa wuxooda kale daa haabadooda daa waxa weeyaan 6 subaxnimo ay weerareen 10 subaxnimoba way la wareegeen madheera waxa alla waxayna buurtay kala geliyey waxa alla waxaasi ardaba u badnaayeen macariir waqooyi oo badan baa u badnaa buurtu mee la wada lugeeyo xaggan baa laga wada wareegay jeelkii madheera siasay ku jabiyeen 820 bay kasii daayeen 820kaas reer hargeysa reer burcay ahaay marka 20 xabashi laga reebo oo aynu gudbinay 20 xabashi oo aynu gudbinay marka laga reebo ayay u badnaayeen marka waxa weyaan annagana maalintaas xaggii weeraarkaanu si aan looga soo gutadii sayid cali difaac kaga jiray koox baa urur 9-9 ayaana soo weeraray hal urur baana soo weeraray halkii ururna intaanu difaac u sii xidhno baanu xaggii dambena kaga nimi ururkaasna fursaddii ciidanka waanu ka saaray ururkaasina meel u qabtay mooji marka waxa weeyaan cadaadley ilamaa hargeysa cadaal ila ma burco inta ka dhexaysa askari laga waayo oo aanu saanu nadiifinna
marka waxa weeyaan in intaan anagu lafteedu waxaan isugu yeelay qolada galbeed oo deewarkeedu noo imeenaynin marka maalintii 2030 baan maqalay waayo waxaan ku maqalay raadiyo ugu horeysan haystay raadiyo city waan xasuustaa maalinta ila cadi raadiyo Hargeysa la waayay markaas taas waxa noo caddaatay in Hargeysa la soo galay marka waxa weeyaan 2030kiina waxay soo galeen Hargeysa laakiin dib u dhaca waxay u qaadatay dawladda Soomaaliya inay tactic tahay oo marka meel loo dulaamama meesha lagu dhufanay bay u qaadatay een qolada een Hargeysana dibta ku yar dhacday waxay noqotay dibta ku dhacday waxay noqotay waxa weeyaan habeenkii la isma arko waqtiga ay soo galeen ba habeen noqotay maalintii waxaad arkaysaa xeerada qabsanayso waxaad arkaysaa cid ku soo socota waxaad arkaysaa cid aad la dagaalamayso waxaad arkaysaa halka aad ku hagaagso laakiin haday koox habeenkii meel ku gasho kama dhamaanaysid oo waa habeen oo dhabeen in dambale marka waxa weeyaan mushkiladda ku dhacday waxay ahaayeen ee inta bariga oo dhan iyo waxay wada galeen maalin anagu maalin baan u galay adaa ay burca maalin bay gashay in hadii bilinkeeda la cadaalay maalin bay gashay in ninka maxamed cali maalin buu galay marka waxa weeyaan iyaga habeen ayay kaga soo beegmeed marka waxa weeyaan taariikhdan waa sii faahfaahin doonaa waxa weeyaan ragga mujaahidiinta waxa weeyaan waajibkoodu way gutay laakiin maxaa dhacay wax allah waxa weeyaan laba carbis oo huba oo yaalay carbiskii cadaadlay waxaan xasuustaa guryaha istoodhada kuwa carbiska may ku istoodhada guri walba halkaas u taagna waxa allah wixii jiidaa deganaa ee halkaa degaan uu ah reerkay doonaan ahaadaan ayaan hubkii ku faraqnay markaasay ilaa buurta ama dheera la fuuleen oo taa dacarburuq la fuuleen oo shilmaale la fuuleen oo gacanliba xafkeedii la fuuleen markaasay habeenkii dambe fisad qabatay dabadeena faqashtay maxay u qaadatay waxa allah waxaas ciidamo daadsan inay yihiin oo fisada gudaya boo kii walba qasnada tijaabi dabadeena waxa weeyaan ciidamadii markii dambe loo aayay bay ahaayeen waxa weeyaan raggu markii dambe sidaasaanu anagu ciidankiiyagii cadaalayn ciidankii maxamed cali ku burca ku qabtay ciidankaygii sayid cali iyo barkhad iyo sancaanina aanu ku soo qabanay Hargeysa marka waxa weeyaan taariikhdaas waa dheerad imanka waa laaqiinkii baa la galay waxaan ku soo koobayaa intii dhegaysanaysa waan salaamayaa intay kala soo qayb gasho waan salaamayaa intii dhimata waa u ducaynayaa haddii bininkeeda leeyahay taariikhdaasna waxa weeyaan imanka waa soo koobkoobayaa waxa weeyaan waayo waqtiganu haysanaaba waqti gaabana dawadayaal halka waxaan ku hakaynaa qayb kaloo ka mid a barnaamijkeena waa joog marka inshaa allahu intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu